War-saxaafadeed kan oo ka soo baxay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa lagula socodsiiyay gudoomiyaasha degmooyinka caasimadda Hargeysa, taliyaasha saldhigyada caasimadda Hargeysa, guddiyada nabadgelyada ee caasimadda qaybta bariga iyo galbeedka, agaasimaha nabadgelyada ee xarunta dowladda hoose, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, taliyaha ciidanka booliiska iyo wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Ujeeddada war-saxaafadeedkanna wuxuu ahaa dhaqangelinta foomka diiwaangelinta kaadhadhka xaafadaha iyo suuqyada, waxaana lagu yidhi sidii aynu isla qaadanay shirkeenii nabadgelyada ee Khamiistii ay bishu ahayd 30 January 2020, waxaa jirtay in isla qaadanay dhaqangelinta foomka diiwaangelinta kaadhadhka xaafadaha iyo suuqyada ee caasimadda Hargeysa, oo si wada jir uga wada shaqayn doonaan guddiyada nabadgelyada iyo guddoomiyaasha degmooyinka, taliyaasha saldhigyada caasimadda Hargeysa. Sidaa darteedna annaga oo ku duuleynaa kulanka shirkaasi laga bilaabo maanta ay bishu tahay 2 February 2020, waxaanu idin faraynaa inaad dhaqangelisaan foomka isdiiwaangelinta ee gaadhadhka xaafadaha iyo suuqyada, idinkuna ku soo dhammayn doono muddo aan ka badnayn 3 toddobaad oo keliya. War-saxaafadeedkani waxaa si wada jira ugu seexan mayrka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Aydiid Solteelko, ku-xigeenka duqa caasimadda Cabdicasiis Maxamuud Xaashi Cagaweyne, iyo xogayaha dowladda hoose Axmed Yuunis Cismaan Axmed Cismaan, Saab TV Hargeysa. Daawashadaadu waa muhiim meel kasta aad joogta daawade. Fadlan ka mid noqo ku dhawaad 1 milyan ee ku xidhan bartayada Facebook si aad uga mid noqoto like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kasto aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg app-ka Saab TV, sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhno. Adeega cusub ee shirkadda Dahab Shiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawiilada Dahab Shiil. Haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.